salaan kadib maanta taariikhdu tahay 25kii bishii 11aad 2020 waxaan shaqo kormeer ku tagnay meelaha ee gobolka maxkamadda saldhigyada iyo qaybta booliska oo gudoomiyaha gobolku nagu hoggaaminayay meelahaas oo anigu kuurgelinay si shaqadu u socoto iyo dhammaan sida baaxadda cadaaladdu u shaqeynayso weliba saldhigyada inaan aad meelo badan u tagnay oo rabnay inaan ogaano xaaladda ka jirta iyo bulshadu ficilada ay ka soo celiso si aan u dul istaagno dadka ku xiran waqtiga ay xiraadaan sababtay u xiran yihiin kulliba aan u ogaano waxaan rajaynaynaa inay aysan qof iska xiraan doonin ilaa uu waqtigeeda wax dhaafsan xiraan qofkii dembiile ah oo dembi lagu hayo oo kiiskiisa u socdo waa wax kale wey laakiin qof iska xiraan doona uusan jiri doonin qof walbana uu ku xiraan doona inta habka sharciyadu ogoshahay waxaa noo dheeraa amniga guud inaan la soconno oo gudoomiyaha gobolku uu maalmaha kan anigu safar baan ku maqnaa uu isagu meel kasta xaaladeeda iyo shaqo kasta uu isagu gacanta ku hayay waxaan leenahay cid kastoo shaqaynaysay waa mahadsan tahay shaqadii hayeen iyo cid kastoo aan meesha kusoo booqanana uga mahadcelinaynaa shaqadii hayeen laakiin gaar ahaan booliiska qaybta gobolka Nugaal waxaan fari doonaa oo ugu adag waxay tahay inay habka ugu wanaagsan bulshada ugu adeegaan waqti kastana laga heli doono goobtooda iyo shaqadooda qofkii laga waayo ama kiiska lagu soo odayana tallaabada ku habboon laga qaadi doono waxaa noo dheer inaan ciidan lagu arki doonin waxyaalaha mukhaadiraadka bogcadaha la ysku haysto kiisaska aan munaasabka u ahayn booliisku inay ku yeeshaan qofkii lagu helo ama lagu maqlo kiiskiisa la baari doono tallaabana laga qaadi doono waa uga degaynaa saraakiisha booliiska dhammaantood ee gobolka Nugaal waxaan rabnaa sida ugu hufan bulshada loogu adeegi karo in loogu adeego.